maamulka magaalada uu soo maray ee caasimadda Galmudug ayaa balan qaaday in ay guryahooda dhisayaan dadka ku guryo beelay dab dhawaan ka kacay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Duusmareeb. Gudoomiyaha magaalada Duusmareeb Cabdiraxmaan Geedakhuro ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin caabinta qoysaska guryaha ku beelay dabkaasi maalmo ka hor ka kacay gudaha magaalada Duusmareeb, waxaana dhammaan shacabka magaalada uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo caabin lahaa dadkaasi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaalow, walaalaha dhaxanta jooga ha la dhiirigelin, ha la garab istaago. Dadkii mudnaa inay xabadda ridaan halkan ay wada fadhiyaan. Anagu inta ugu horreeya wey, dadkii la rabay qoriga booska inay qaataan ee xabadda u jilib ka dhigaan intaan wey. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale inaan loo kala harin ee la istaago ee guusha inta yarta ka dhiman la dhammaystiro. Nabad quruxdan lagu joogi maayo haddii talada argagixiso looga dambeeyo. Waa mahadsantihiin galabta laga bilaabo iyadoo loo eegayn beelbeesha iyo waxa laga hadlayo loo eegayo muslimnimo iyo caqiido iyo shirka oo dadka naxa walaalka ah meesha in lagu dhaqaaqa codsanaya meel walba la joogo. Deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaana magaalooyinka ayaa waxaa mararka qaarkood ka kaca dab geysta khasaarooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay hanti. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City.